قدومي حرسي علي حاج حسن أي مركي وجوه الرئيس شاع كقاضي ومعلن كيس سياسة أها أحمد محمد محمود سيلاني وحا او كور همي مالمه او قوان كا او قوادق قاتي نلوشيس هاسي اها تي وحي موچين ايسي وربحين تيسو ماان تانا انو قوان اداكي هوريا لو او لقود بوي هاي قادة شديسو إن كستو او قدومي هذا الكيسو دور حل او بدنا هاسي اها تي وحا كده حموقان ايي خلاف كا حسبيغا وداني وقتي كان حادر كا اقوديه سكتاقن ايو ودادا اي قاتي سومالي لان bartiisa facebook ah oo war qoraal soo dhigay ayaynu warbixinteena ku soo koobi doonaa mustar hirsi ayaa hadalkiisa wuxuu ku bilaabay sida aan buugayga ku qoray miyi ila madaxtooyada noloshu waa dugsi qofkuna waa arday dhimashada ila dhalashada caqabadaha ayay ka mid yihiin go'aamo qadhaadh oo aad maalmo adag qaadata iyagu yiri go'aamo aad qaadato kol uu waqtigu kula jiro oo aad waxyaabo wanaagsan kala dooranayso maanta oo kale 26-kii Oktoobar waxay ahayd maalin aan qaatay go'aan adag waxaan ka fariistay xukuumaddaydii oo aan u ahaa halbowle ma hawl yarayn ayuu yiri gudoomiye Hirsi Cali Haaji Xasan in aan wado cusub qaato nabadgeliyeyana saaxiibadaydii oo ka mid ahaa macallinkaygii siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inkastoo aanay ila arkayn bulshada qaybo ka mid ah xilligaasi ama aanay garowsanayn ayuu yiri Hirsi Cali Haaji Xasan wixii aan arkayay haddana maanta ayay taagan tahay oo waxa weeyaan hogaamintan maanta Soomaaliland iyo sidoo oo kale ku tumashada sharciga oo maanta taagan Hirsi Cali Haaji Xasan ayaa waxa uu yiri waa si aan la mahadii hadii aanu maanta is soo gaadhnay dadkii oo ay si waxyiila arkaan wixii aan ka bartay waayihii nolosha iyo waqtigaas ilaa maanta oo aad u faa'iido badnaa waxa ii raacay intaa horumarka siyaasadeed waxbarasho bulsho ee aan ku tallaabsaday iyo sidoo oo kale inaan ehelkayga u helay waqti fiican oo aan la qaato waxa kale oo kala duwan saaxiibadii guga iyo saaxiibadii jiilaalka oo aad u kala duwan ayuu yiri Hirsi Cali Haaji Xasan haddii aad u sahan tagin ayuu yiri mustaqbalka siyaasadeed isaga oo dhaliilaya siyaasiyiinta waqtigan xaadirka ah hoggaanka Soomaaliland kula loolamaya ha u been sheegin cidda wax ku bidaysa isma dhaantaane gudoomiye Hirsi ayaa waxa uu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay waxa aan aaminsanahay inaan taladaydii maalinta ku guuleystay waxa uu raaciyay tala ku aadan dadka uu qoraalka u dhigay beejkiisa nuxurkeeda oo kooban ayaa ahaa hadafkaaga ka dhabay oo hays dhiibin wax yar uun ka hor ayuu boggiisa facebook qoraalkan soo dhigay Hirsi Cali Haaji Xasan muddo dheer oo waabsnaa waayaha siyaasadda Soomaaliland oo ku cargaagtamay ayaa waxa uu keenay inuu muran ka dhex dhasho xisbigiisa ismaandhaafkaasi oo ahaa mid daahu saaran yahay aamusnaanta Hirsina laga garanayay ayaa ilaa iyo hadda qarsoon hadalka Hirsi Cali Haaji Xasan ayaa wax badan laga dheehan karaa oo duur xul ah ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed